شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا magacaygu waa Rama Krishna waxaanahay arday qaybta cilaajka dabiiciga ah su'aashaydu waxa weeye maxay tahay danta Ilaahay kale ee abuurida Aadam iyo Hawa iyo basharka dhamaantood faa'iidada ku jirta samaxay tahay su'aasha labaad shay kasta abuuridiisa waxba loo soo maraa waxa laga marmaana Ilaahay wax abuure inuu yeesho macnaha Alla samaxay tahay walaalka wuxuu na weydiyay saddex su'aal su'aasha koobaad Ilaahay muxuu abuuray Aadam Hawa maxay tahay sababta oo abuuray caalamkan iyo jinsiga bashariga ah Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu abuuray Aadam iyo Hawa (alayhi salaam) si uu imaado basharka waxay ahaayeen awowayaasheen hore Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ku leeyahay suurada xujuraat wa suurada 49aad aayada 13 dadoo waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig waxaan idinka yeelay shucuub iyo qabiilooyin si aad isku aqoonsataan ruuxase ugu sharaf badan ee baagtiisa waa kan ugu dhowsashada badan ee bana wax walba waa og yahay idan halbeega xukunka ee qof kasta ma ahan hodantinimo ama midabka ama qaabka waa cabsida Alle oo keliya waa cabsida Allah subxaana wa tacaala sidaa darteed aadan iyo xawa calayhim asalaam waxay ahaayeen awowayaasheenii hore awowayaashaada adiga iyo anigaba awowayaasheena dhammaan dadka oo dhan waana sababta aan kuu leeyahay walaal oo ah walaaltinimo insaani ah ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadow allah wuxuu ku leeyahay suuratul israa waa suurada 7-aad aayadda 7-aad waxaan karaameynay bini aadamka ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu karaameeyey dhammaan bini aadamka ha ahaado mid ku dhashay hindiya ama maraykanka ama ingiriiska ha ka dhasho qoys hinduusi ah ama qoys muslim ah ama qoys kristaan ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhammaan bini aadamka waan karaameeyey haddii aad tahay insaan ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku karaameeyey ha ahaado magacaada daakir cabdullaahi raamu shankar haddii adigoo insaan aad dhalatay ilaahay wuu ku karaameeyey hadda aan su'aasha u nimaano ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dadku abuuray allah subxaana wa tacaala basharku abuuray maxaa yeelay wuxuu leeyahay basharku waa mid ka mid ah makhluuqaadkiisa kan ugu fadliga badan dhammaan makhluuqaadka allah subxaana wa tacaala way adeecaan tusaale ahaan malaa'igta ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'igtu way adeecdaa si deg deg ah ma jirto iraado iyo xorriyad ay leeyihiin laakiin basharka waxa uu leeyahay xorriyad dhammaystiran oo aan awoodno oo aan ku awoodno inaan ilaahay adeecno ama aan ku xaasino sidaa darteed ilaahay wuxuu abuuray dadkan maxaa yeelay xorriyad ayuu siiyey annagu waxaan nahay mid ka mid ah makhluuqaadka alle ku ugu fadliga badan uguna qaabka wanaagsan waxaana haysanaa ikhtiyaar ama daacada alle ama caasintiisa ilaahay subxaana wa tacaala haddaan adeecno jannaan geli doonaa haddaan caasanase naar ayaan geli doonaa taas macnaheedu waa imtixaankii aakhiro allah wuxuu ku leeyahay suuratul mulki waa suurada 67-aad aayadda 2-aad eebbaha abuuray geeri iyo nololba si uu dadow idiin imtixaano kiina camal fiican noloshaani waa imtixaan loo gelayo dhanka aakhiro ilaahay subxaana wa tacaala basharku abuuray ilaahay wuxuu ku leeyahay suuratu daariyaad waa suurada 1-aad aayadda 1-aad وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون معناه هو اله سبحانه وتعالى جنك وما ابورني انس غبا الا هدف عبادته وكليا سدا درتيد انغا waxaa nagu waajib ina ilaahay caabudno awaamirtiisa adeeca qalqigan wuxuu leeyahay doonis xor ah ilaahay subxaanahu wa ta'aala adeecidiisa ama caasintiisa dhammaan sheeyada kale sida xidigaha geedaha xitaa buuraha ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayay u tasbiixsadaan ay adeecaan annagu waxaan haysanaa doonis xor ah markuu ilaahay na siinayo doonis xor ah oo aan ku adeecno doonisteena markaas waxaan ka fadli badannahay malaa'igta laakiin haddaan caasino oo annagu haysana iraadadaasi xorta ah waxaan noqon doonaa kuwo la mid ah shayaadiinta sidaa darteed ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu noo abuuray si uu noo imtixaano aanu imaado su'aasha labaad shay kasta wuxuu leeyahay khaaliq ilaahay yaa abuuray haddii qof dhaho shay kasta khaaliq ayuu leeyahay hadalkaasi waa qalad laakiin sida saxda waxa weeye mid kastoo maqluuqa wuxuu leeyahay mid abuuray macnaha allana waxa weeye inuusan ahayn maqluuq isla marka aad leedahay ilaahay yaa abuuray asagu ilaahay maaha macnaha alle waa maqluuq ma aha kasoo qaad qof ayaa ku weydiiyey walaalkay saaxiibkayga John waxa uu ku jiraa isbitaalka wuxuuna dhalay cunug ma laga yaabaa inaad ku wahmido inuu yahay dhadig ama lab ma kuu suurtagalaa inaad ku wahmido isku day ku wahminaysaa suurtagal maaha inaad wahmido maxaa dhacay mikrofoonka ma ka damiseen ma kuu suurtagalaa inaad ku wahmido inuu yahay lab ama dhadig fiiri walaal John ayaa ku jira isbitaalka wuxuuna dhalay cunug ma laga yaabaa cunugaas inuu dhadig yahay ama lab ma laga yaabaa inaad ku wahmido
maya waxa laga yaabaa inaad ku wahmido adigu waxaad haysataa 100% kontan ikhtiyaar ma laba mise dhadig dadku way qoslayaan sabab ma laga yaabaa inaad ku wahmido lagama yaabo inaad ku wahmido sabab xitaa hadii aad ku wahmido ma suurtagal ah inaad jawaab sax ah bixido ma ku suurtagal ah inaad wahmido waxaan ku sii doonaa laba khiyaar ma dhadig baa masalad isku day dhadig dhadig walaalkay nin inuu cunug dhalo suurtagal miya oo waa markaa markaad qaldantay waa islaqadii markii horeba aad sameeyso tiraya ilaah abuuray ninka suurtagal ma aha inuu cunug dhalo sidaa darteed su'aasha marka aw su'aashi haddii cunugu yahay ladig ama lab fiiri haddaad fahantay waa arrin wanaagsan idan ninka suurtagal ma aha inuu cunug dhalo marka su'aashi aw haddii lab ama ladig yahay oo aheyd ilaah ya abuuray ilaah subhanahu wa ta'ala macnihiisu waa inuu san aheyn maqluuq isla marka aad leedahay ilaahay yaa abuuray aduu ilaahay ba kama hadlaysid walam yakun lahu kufuwan ahad ma jiro wax u dhigma waxaan u imaanaynaa qaybta dambe ee su'aashaada ilaahay waa kuma yaa waay allah tacriifka ugu wanaagsan ee suurtagal ah inaan ku siiyo waxaan kaaga soo qaadayaa suuratul ikhlaas suuradda 112 aayadda 1-4 qur-aanka ayaa lagu sheegay qul huwa allahu ahad dheh nebi allahu ilaahay waa keli الله الصمد إلهي ومدك الدنها اللولا قصده لم يلد ولم يولد وحمد دلن لمن دلن ولم يكن له كفوا نحد مجر وح أردقم تعريف كاسي ككوبا أفر تقيبود وكان أقوانا كسان إلهي لغو تعريفيه شخص كستا مقف كستا أردها فلان أما فلان وا إله هدي أي كودا ما يسترانتو شروط دان أفر تأه أنك مسلمين مكو اعتراض إنو قف كاسي هاي إله وتعريف أفر صدر ككوبا وانا امتحان كحقيقة أه علمي إله نماذا علمي دراسين تا إله قل هو الله أحد له نبي الله إلهي واكلي الله الصمد الله وامدك الدنها لولا قصده لم يلد ولم يولد وحمد دلن لمن دلن ولم يكن له كفوا احد من اجر وحور دغما هدي اد فيرس كتبته هندوسكا اسلاميد واي وا لغه هليا قل هو الله احد وحا لغو شيغي هدي اد اخرسو شاندوغي او بنشاد جوسكا لحاد قيبته لباد ايديدا كوباد الهي واكلي مد لبينا مال امتحانك لباد الله الصمد وحا لغه هليا بفد جيتا جوسكا 10 ايد 3 وحي ليداي انيغو وا لي غرانيا ان عالم كدن ان ربي جيسahay انيغو وحان اهميدان لا دالين او ان لهين بلاو امتحانك 3 لم يلد ولم يولد وحا لغو شيغاي شفيتا شفتارا او بنشاد جوسكا 6 ايد 9 ماله ربغو ربي كلا او ابوري منا لهن لبا والد الله سبحانه وتعالى ملهن اب منا لهن هويو ولم يكن له كفوا احد من اجر وحدغما وحا لو شيغا شفيتا شفتارا او بنشاد جسكا افراد ايتا 19 ايو يا جور فيدا جسكا 32 ايتا 3 وخي ليه لبدودبا الهي ملهن براثيما ملهن صنم ملهن صورت ملهن وحلميدا يا سدا دحايا يا جور فيدا جسكا 32 ايتا 3 واسكمد ولم يكن له كفوا احد idan shaqsi kasto dhaha waxaan ahay ilaah hadii qofkaasi soo sharaxay afartan shuruud laga helo anaga ka muslimiin ahaan ma ku ictiraadeyno inaan aqbalno inuu qofkaasi yahay ilaah tusaale ahaan dadka qaar waxay leeyihiin bagwan rajneesh waa ilaah weyn mar hadda ka hor su'aal la weydiinay nin hinduusi ah ayaa wax ugu yiri anagu ma rumaysanin bagwan rajneesh inuu ilaah yahay anagu ma dhihin waligeyba hinduusku waxay rumaysan yihiin bagwan rajneesh inuu ilaah yahay laakiin waxaan iri waxa jira dad qaar oo rumaysan bagwan rajneesh inuu yahay ilaah bal rajneesh aan imtixaan saarno imtixaanka ugu horeeya dhah nabi allah ilaahay waa kali rajneesh ma hal kaliya asagu ma shakhsiga kaliya ilaahna ma sheegtay ba waxa la helayaa boqolaal wadankeena waxa jira kumanaanin kuwaas oo sheegtaan ilaahnimo asagu ma ahan halkanina sheegto oo kaliya laakiinse mar waxay leeyihiin ilaah ma ahan maya waa nin fariid ah oo wanaagsan aan aadna imtixaanka labaad ilaahay waa midka danaha loola qasto rajneesh ma sidaa ba waxaan ognahay taariikhdiisa inuu ka sheeganayay xanuunka naqaska iyo sokorta iyo cudurro dhabarka ku dhaca oo joogto ah ma maleysan kartaa in ilaah weyn oo ka sheeganayo naqas sunkar iyo waliba cudurrada dhabarka ee joogtada ah imtixaanka 3 lam yalid walam yulad waxmad dhalin lama dhalin bagwan rajneesh wuxuu ku dhashay maadiya baradish wuxuuna leeyahay hooyo aabo sanadkii 1981 wuxuu aaday mareekanka waxa uuna hore u watay kumanaan reer mareekan oo joolo ama wareeg soo sameeyeen gobolka Oregon
wuxuu ka sameeyay macadkiisa cusub asagoo u baxshay Rajneesh Sabyuram tuuladiisa. Isla markaa kadib Mareykanku waxa ay qabteen ninkaasi iyagoona ku xiray qadbaanka gadaashiisa. Rajneesh wuxuu sheegay Mareykanku inay tartiib tartiib u sumaynayeen malayso ilaa haweenka oo tartiib tartiib loo sumaynayo. Sanadkii 1985 Mareykanku waa ay buriyeen, waxa uuna u noqday Hindiya. Isla magaalada Buuna ayuu ka sameeyey markas cusub oo magaciisa ka dhigay Osho Commune. Haddaad aado Samaadi oo u qaas ah Rajneesh, halkaas waxaa lagu sheegay waa Samaadi Bagwan Rajneesh Osho. Lama dhalin weligii, weligiina ma dhiman, laakiin dhulku soo booqday laga bilaabo 11kii December 1931 ilaa 19kii January 1990. Lama dhalin weligii, weligiina ma dhiman, dhulku soo booqday laga bilaabo 11kii December sanadkii 1931 ilaa 19kii January sanadkii 1990. Waxay hilmaameen inay Samaadi ku dul qoraan inaana la siin fiise ama dalku gal uu ku galay 21 dowlad oo caalamka ka tirsan. Ilaahay weynay caalamka ayuu imaanayaa si u booqdo dowladaha qaar, wuxuuna u baahan yahay fiise. Ninka ugu weyn asaaqafada Greega wuxuu yidhi, haddaan waddanka laga bixin Rajneesh, gurigiisa ayaan gubi doonaa iyo guryaha ardadiisa. Imtixaanka ugu dambeeya, walam yakun lahu kufuwan axad, waa imtixaanka ugu adag, cidka gudub kartana ma leh ilaahay mooyaane. Waa isla marka ay suurtagelayso inaad ilaaha subxaanahu watacaala aad barbar dhigto kuwa kale. walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigma ma leh. Waxaanu ognahay Rajneesh sida basharka oo kale inuu yahay, wuxuu leeyahay ger, san, laba indhood, laba dhagood, laba gacmood. Isla markaas aad barbar dhigaysaan ilaah shay kasta oo caalamkan la mid ah, waxaasi ilaahay maaha. Wax u dhigma ma leh Allah subxaanahu watacaala. Haddii qof uu yiraahdo ilaaha weyn, waxuu kumanaan jeer ka xoog badan yahay Arnold Schwarzenegger. Ma maqashay Arnold Schwarzenegger? Ma maqashay? Waa shaqsigii helay naynaasta ah sayidkii caalamka, sayidkii koonka, ninka ugu xoogan adduunka, ninka koonka ugu awoodda badan. Waa isla markaa marka aad barbar dhigayso ilaah, qof kasta aad la barbar dhigayso, ha ahaado Arnold Schwarzenegger ama Dara Sin, xitaa King Kong, ha ahaado kumanaan mar ama malaayiin mar, isla markaa aad la barbar dhigayso ilaahay shay kasta oo caalamka ka tirsan, waxaasi ilaah maaha. ilaahay wax u dhigma ma jiraan. Idan tacriifkaasi ka kooban afarta sadar ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, waxaa ku siinaya qur-aanka. walaalkay, ilaah kasta ood caabudaydo imtixaanka suuratul ikhlaas saar, haddii uu ku guulaysto waa ilaah xaqiiqa ah, hadduusan ku guulaysanin waa ilaah beenbeena.